dadka kaliya loo sifeynayo kharashka ku baxaya oo runtii kharash ballaarana qaranka Soomaaliland baa damaanad qaaday iyadoo dhaqaaleheenu yar yahay haddana waxaynu dusha u ridanay oo xukuumadda ay xukuumadda Soomaaliland dusha u ridatay inay dadka loo sifeynayo kaliya aan la weydiin wax lacaga agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay qaybtii hore ee isbitaalka sifeynta kaliya ee isbitaalka weyn ee Hargeysa ogore waxa munaasabada dhagax dhigga hadalka jeediyay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa Dr. Ahmed Umar Askar iyo ku xigeenka waaxda sifeynta ee isbitaalka kaliyaha maanta waxa farxad noo ah inaannu mataqaan qaybtii sifeynta kaliyaha oo muddo lagu shaqeynayay dhowr iyo toban labada kun iyo laba iyo tobankii baa la bilaabay ilaa iyo muddada way shaqeynaysay markaa waxay noqotay waxoogaa inay aada u yar gabowdo xagga cimriga markaa waxaa farxad noo ah maanta inay wasaaradda caafimaadka oo horkacayo DG-ga guud ee wasaaraddu ay noo ballan qaadeen inay noo dhisaan mataqaanay ay dib u dhis ku sameeyaan qaybtii sifeynta kaliyaha qaybtaasi oo mashiino cusub hadda isu muddo badan baa lagu shaqeynayay waxa doonaya in wax laga bedelo oo maartay la waasiciyo oo maartay in leydhka iyo biyaha iyo wax dhan iyagana dib loo hagaajo guriga laftiisa dib loo hagaajo taa runtii waxa ay ahayd wasaaradda ayaanu markaa u bandhignay waanay aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin kharashkii ku baxay iyo lacagtii ku baxaysay oo ilaa dhowr iyo labaatan kun oo doolar ah yacnii waxa weeyaan waxaa bruuf gareeyey wasaaradda DG-ga wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka labaduba si xilkasnimo wanaagsan ayaa markiiba maartay uga hawlgaleen dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa ka hadlay dadaalada xukuumadda ee horumarinta adeegyada caafimaadka gaar ahaan adeegyada sifeynta kaliyaha oo uu tilmaamay in bukaanada kaliyaha loo sifeeyo aan wax lacag ah laga qaadin dadka kaliyaha loo sifeynayo kharashka ku baxaya oo runtii kharash ballaarana qaranka Soomaaliland baa damaanad qaaday iyadoo dhaqaaleheenu yar yahay iyadoo resourcekeena caafimaad iyo resourcedeenuba ay wada kooban yihiin haddana waxaynu dusha u ridanay oo xukuumadda ay xukuumadda Soomaaliland dusha u ridatay inay dadka loo sifeynayo kaliyaha aan la weydiin wax lacaga markaad eegto wadamada ay nagu xeeran oo dhan meel sidaas ay blash u tahay sifeynta kaliyu ma jirto taasi waa ammaan uu leeyahay qarankeena iyo dadkeena iyo xukuumadeenu ay leedahay weeyaan marka meeshii caynka ahayd ee hore waxa ay nagala qayb qaatay imaaraadko qayb kale inoo sameeyay qaybtaas oo 10 mashiin oo cusub yaalaan baymiga shaqeynaysay qaybtii hore mashiinadeedina way duugoobeen dhismihiina wuu duugoobay marka wasaaraddu waxay go'aansatay inay runtii fuliso oo ay isla markiiba ka soo jawaabto dalabkii isbitaalka uga yimid ee ahaa in la hagaajiyo qaybtii ay ku shaqeynayeen kaliyuhu dhisma ahaan iyo layd ahaan iyo biyo ahaanba isla markaana la ballaariyo waxa kale oo iyaduna muhiim ah in ay qalab soo socdo oo laba dhan oo kala duwan ka soo socdo oo qalab jaaliyaduhu ay noogu deeqeen oo cusub soo socdo la dhigi doono halkan waxa kale oo iyaduna jira qalab ay wasaaraddu iibin doonto oo ganacsatada qaarkood laga iibin doono mashiinadii biyaha sifeynayay iyo shan mashiin oo kale ah oo iyaduna uu socdo hadalkeedii oo ay wasaaraddu ay iibin doonto oo lagu kabi doono lagu kordhin doono tayada iyo awoodda ee sifeynta kaliyaha runtii meelaha ugu ajarka badan ay ka mid tahay in dadka kaliyaha u buka ee la eego oo qalabkooda iyo daawadeedooda iyo maalin walba qof walba wuxuu isticmaalayaa qalab cusub oo la doonayo qalabka cusub in loogu sifeeyo kaliya maalin walba qofka marka loo sifeynayo Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.